تعالى وديارة وكمية كترسن عيدة تبوليسكا جمهورية صومالي الآن وكم سيدة ويلية حفلتا صدمية سجان تبسي سارة وكمية تبسية سارة مقالة عاصمة هركيسة كواس أول كمية شبيلية ترسل الدستوركا يو وطنيتا مدحوينها جمهورية صومالي الآن مدن مسبيح عبدي ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay 4000 oo arday oo dugsiyada sare ee caasimadda wax ka barta oo muddo lagu arbinayay barashada dastuurka iyo arrimaha wadaniyada waxana madasha goobjoog ka aha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xubno kamid ah golaha wasiirada siyaasiyiin iyo masuuliyiin xilalka haya xukuumadda taliyaasha ciidamada qalabka sida qaarkood iyo bahda waxbarashada ee dalka agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf ayaa sharaxday ujeedada looga gol leeyahay barashada dastuurka iyo wadaniyada maanta waa maalin kale oo qaran ku leeyahay waa maalin kale oo wasaaraddu soo bandhigayso ardayda dugsiyada sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne maanta halkan waxa fadhiya 4380 ah labeenta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waxa caasimadda Hargeysa tababarka ay qaateen inuu kordhiyay wadaniyada dalshacaylka waxa nagala shaqeeyay barnaamijkan oo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wasaaradda waxbarashada waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa hablaha halkan ku sugan ee dugsiyada sare anigoo ninimada ka tagay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska Dr. Axmed Aadan Buuxame wasiirka diinta iyo qafta Sheikh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Abwaan Ismaaciil Jeeye ayaa dul istaagay ahmiyadda iyo waxtarka barashada dastuurka iyo wadaniyadda ay ugu fadhido qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan marka la baro da'yarta waa madal qaran oo qurux badan oo mustaqbalkii iyo future-kii ummadani ay lahayd oo baratay dastuurka iyo wadaniyadda qof kasta oo Soomaaliland laga rabo inuu yeesho nasiib u yeesho inay soo bartaan oo maanta gabagabadeed iyo gobankeedii ugu dambeeyay aanu joogno waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay qorshahani wuxuu ahaa halabuur cusub oo uu la dhashay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inay beerto iscacayl wadajir iyo midnimo iyo daljacayl inay beerto ayaynu u baahannahay waxaan hambalyeynayaa mar kastaba in barashada dastuurka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurku ay ka dhigtay inay duruus joogto ah ka bixiso mar kastaba iskuullada iyo waxbarashadeenu dhanba ay gaarsiiso waxaan leeyahay wasaaradda xiriirka golayaasha labada wasiir ee iskaga dambeeyay hambalyo qarankiina wax weyn baad u qabateen madaxweynaha jamhuuriyaddu 2017-kii wuxuu yimiday iyadoo dhisan yihiin 1204 iskuul ayuu la wareegay xilka qaranka maanta oo aynu joogno 2024-kiina waxay noo dhisan 2450 macnaheedu waxa weeyaan 100% iyo 120 jeer ayuu kordhay dhismayaasha iskuulladu weeyaan marka ardayow maadaama dastuurkii dalka soo baratay saacadda laga bilaabo waxaad ka mid tahay madaxda dalka waxaad ka mid tahay kuwa la dooranayo waxaad ka mid tahay kuwa loo baahan yahay inay ummadda inteeda kale ku hagaan sharciga iminkana waxaynu ku jirnaa xilli doorasho ayaa fooday nagu soo haya dhammaan musharaxiinta tartamaya ee dalka u tartamaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo labada xisbi mucaaridba waxaynu odhan lahayn in nin kastoo la doorto darajiyo xil qaado
ninkastola doorto dusha maamul saaro ninkastola doorto masab loogu deeqo dalka fiiri aasha dacalada ka jeedal kolba dacal ka faale dadnimana ku saameel gobolnimada hadda qeed dacalnimo ku heense wasiirka xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa iftiimiyay siyaasadda xukuumadda tarada haysa ee lagu jeeynayo bulshada barashada dastuurka iyo kor u qaadida wadaniyadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi mudane madaxweyne ujeedada xafladan ardayda dugsiyada sare ee caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhameysatay barashada dastuurka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wadaniyadu 2024 waxa ay dhan yihiin 4,026 arday oo ka mid ah ardayda caasimadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne dal jacaylka iyo wadaniyadu waxay ahayd mudnaanihii ballanqaadkii xisbiga talada dalka haya ee kulmiye tiirkiisii koowaad ee arrimaha bulshada sida ku xusan qodobkiisa 116 farqadiisa koowaad beytkiisa labaad barnaamijka siyaasadda xisbiga kulmiye ee 2017 adiga mudane madaxweyne lagugu doortay mudane madaxweyne waxa taariikhda la aasaasay oo digreeta madaxweyne lagu aasaasay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka 1995 waxaana tahay madaxweynihii u horeeyay ee soo raaciye wasaaradda dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne waxa farxad noo ah in maanta 4,000 oo u badan gabdho ay maanta ku hubaysan yihiin aqoon xeel dheerna u leeyihiin loogana warramaynin dastuurka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyay dhalinyarada la baray dastuurka iyo wadaniyadda waxaan aad iyo aad u mahadbelinayaa maanta ardayda sekondariga iskuulka ee Hargeysa oo dhammaantood ardaydii ka baratay dastuurka iyo shuruucda dalku ay soo gabagabeeyeen waxbarashadoodii waanu kala soo qayb galay xafladda farxadda ah aad iyo aad baan u hambaryeynaa ardayda macallimiinta iskuulladooda waalidkood culimadii ka qayb qaadatay waayeelkii dhiriyay iyo siyaasiyiintii qaranka ee arrintaa ku taageeray aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dhammaanteen waxaynu u wada hambaryeynaa oo u ducaynaynaa dhalinyarada waxaa ka socotaa maanta 73 iskuul oo dugsiga sare ah oo magaalada Hargeysa anigu markaan intii naa laakayn Hargeysa secondary kamu dhisnay bal maleeyay magaalada Hargeysa oo aan secondary lahayn saddex iskuul ba Hargeysa lahayn ardaydi ka soo baxday iyo kuwii uu qabay gobollada oo dhan ka soo baxay oo aan 300 ba gaaray kaba yaraa 300 waxa loo waayay secondary qaada iyo meel ay tagaan markii loo qaybiyay Camuud Sheekh CTC labada farsamo iyo Banaadir kuwii tagay waxa loo waayay kala bar kamida si meel la geeyo marka waxaan ku faraxsanahay inaad sadex iskuul Hargeysa ka tawdeen oo aad nabadgelyo caawa guryihiina idinkoo iska dariya oo da'yar waliba wada dhigaystaan ka u dhintay dhakhtarka ahaa ee intuu naftiisa biimeeyey intuu adigu ku daweynayay inta dhakhtarka ku dhimatay koofirkii iyagoo qof kale daweynaya iyo hablaha neerse ku dhintay tiradood 100 bay dhaafaysa ee qof waliba qofka laga wada baqay oo bareeray xataa xabaashta aan la tagin miyaanu geesiyaal ahayn miyaanu ku calag sheegaya ahayn ninka ku aflagaadeeya ama taabtaa dee calag iyo distoorkii buu jabiyey qarankii miyaanu duubinay ninkaas kama waxba inuu soo lahayn masuulaa darba siduu ugu quraa dadka calankaas in wax laga sheego waa ayaa dar dhaadashadeenu waa Soomaaliland qarankaas ay nimadeeyay
مدني مسبح عبد المدحون هي جمهورية الصومالي الآن أي الشعب الصومالي لا نقول باقين الدورشة كوك جلان نبت قليل يوال علمو دورشة وين هو هاي ولا قال يا واحد كعصر يا دان يرى وبدر سوى حق له يا واحد كدون يا إنا كو عضيسان وضع عضيسان نبت قليل نبت قليل وين هو كو عضينه شرعي غورها عضان كو عضية عيدا ماذا أمنية أو دقيستان ومغشان كو عضية wax aliye wixii khilaaf iga keenaya doorashada ka ilaaliya qof walow asluub iyo edeb kan kale warqasta waa walaalka halkaas ay galeysaan ilaahay baa ugu midow wuxuu codeeyay maxay baa isleena saaro buqaysa inta aad ka faraya in leegna waxa faraya xisbiyada tartamaya dadkooda in afkooda iyo adinkooda ba si nabad ah oo asluub leh oo aan dambad ku gafeyn ee hadii la doodayo iyo hadii wax cil la sheegay ba la sheego wax wanaagsan iyo wax qabanaysa in laga ilaaliyo intaasan codsanaya taana madaxweynaha jamhuuriyadda musabbiix cabdi ayaa dul istaagay xaaladda Soomaaliland ee maanta ay marayso iyo sida cadawgu isku baahaysteen curyaaminta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland walaalayaal waxaan ognahay maanta Soomaaliland heshiiska Ethiopia la bilowday inuu soo baxay cadawgii Soomaaliland oo farabaday waxa la yaab leh Soomaaliland oo adal yar oo aan ciidan badan oo laga baqan lahayn oo aan lacag badan lahayn sida dawladaha carabta oo tii sabab la rafaraya sababta dawladaha adduunka qaar kuwa wuxuu waaweyn ay ciidamadooda ugu soo hajabayaan halkan u keenaya waa la yaab leh waa bixiso dawladda masar oo dawladda islaama oo kuwa wuxuu weyn ka mid ah hadday Ethiopia is hayaan annaga iyo masar isma hayno waxba naga dhexeeya waxa la yaab leh inay ciidamo 10 kun ah iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii qaybti hore keentay labadaba waxa kale oo la yaab leh madaxweynaha masar inuu fagaaro walba ku leeyahay ma dhici karto Soomaaliland inay ka goodo Soomaalida kale yeeli mayna aqoonsiga Soomaaliya Soomaaliland ayuu meel uga kale cadaawada waxa uu geeyay garan maayo hadaynu Soomaaliland nahay saddex koob iyo saddex hore qolada waxba inuu wada lahayn afar iyo saddex sano waynu kala gooray waxa maanta xabar iyo midnimo garanaya waa da'da ka weyn dhowr iyo lixda inta ka yari wixii ka jira xabar iyo waxa la isku qabtay ma garanaya idinkuna raayiga ma haysaan wixii saddex ka yarina dalka laaleedii oo ku dhalateen oo ku dhaqateen oo wax ku barateen oo dadku noqoteen haddaba maxaa kalifaya inuu masar ilaa halka u qaado nin waro madaxweyne wuxuu ka shaqeeyaa mustaqbalka iyo danta dalkiisu inuu hore u maro waxba kama galin kuwa kale adduunku waa is dhaqaalayaa iyo humanitarian baa jira iyo bini aadnimo waa sheeko la qoray laakiin aan rulahay hadday jirto taasi falastiin baa nabadgelin lahayd madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa shaadooyin guddoonsiiyay ardayda ka aflaxday barashada dastuurka iyo arrimaha wadaniyadda oo dhammayd afar kun oo arday oo dugsiyada sare ee caasimadda ka socday.